magacaygu waa sharmaark cabdi qadir maxamed dr ajin aad baan u bogaadinayaa una hambalyeynayaa kubiirada soomaaliya iyo dawladda federaalku ay ku biireen urur dhaqaaleedka iskaashiga bariga afrika ama loo yaqaano east african community oo ka mid dhigaya inay noqoto soomaaliya xubintii 8-aad ee ku biirta shirkiisii 23-aad ee shalay ka qabsoomay dalka tanzania kubiirista ay ku biirtay soomaaliya ururkan waxay u soo hoyneysaa guul weyn oo dhanka dhaqaalaha isu socodka iyo isdhexgalka bulshooyinka bariga afrika ah aad baan soo dhoweynayaa waa guul soo hoyatay soomaaliya waanan bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo dhammaan howlwadanadiisaba kubiiritaanka bariga afrika iskaashiga caalamiga ah ee bariga afrika waa barnaamij horumar leh waa barnaamij hortabeyn leh waa barnaamij ummadda anfacayo runtii waxa uu haddaa mar ku biirno cunsuriyeynta hadda jirto lagu haayo soomaalida joogta afrikadan ee qeybaheeda kala duwan waxay helayaan tixgelin waxay helayaan soo dhoweyn waxay helayaan inay ka mid yihiin oo shuruuc ay qabanayso qofkii xoolihiisa lagu xadgudbo runtii aad ayaan u soo dhoweynayaa madaxweyne xasan sheekhna waxaa leeyahay waa mahadsan tahay dowladda ayaa waxaa ah maalinba inay tallaabo qaado runtii waa tallaabo oo micnaha leh horumar leh waa tallaabo in badan dadka ay sugayeen runtii waana mahadsan yihiin dadka intii ka soo shaqaysay intii kaleba waxaa leeyahay juhdigaad ku bixiseen jazaa'ukum illaha khayr waxay noo tahay annaga sharaf weyn ayay noo tahay horumar ayay noo tahay waana ka sii gudbi doonaa hadda waxaa taaganahay iskaashiga bariga afrika taaganahay oo horumarka dhanka horumarka waxaan gaari doonaa ilaa heer yurub ilaa america insha allah saan rajaynaya anigoo ah cali ibraahim waa isuge waxaan halkan aan ka bogaadinayaa oo aan bogaadin uga dirayaa ku biirista ay ku biirtay dowladda soomaaliya midooda afrika oo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha maadaama dalka uu aad iyo aad 20 sano 3 sano 4 sano uu soo burbursanay adduunyada waxay horumar ku gaartaa ay tigno ku gaartaa wanaag ku gaartaa isbiirsiga iyo iskutagga iyo wax wadaqabsiga sida shirkadaha oo kale horumarka adduunkan wuxuu wax ku gaaraa dadka aqoontana inay isku tagaan waxa wadamada horumaraya waa shirkadaha waxa wadamada isku keenaa waa shirkadaha haddii ay baratay soomaaliya oo ay ka faa'iidaysatay dalka in uu galo inuu la midoobo afrikada kale afrika waa 56 dowladood 6 dowladood meelahaas waaye haddii ay midoobaan maraykanka waxa uu naqaano yurubna waxa uu naqaano hadda wadamada horumaray waxay wax ku horumareen dadkooda ayaa horumariyey khaasatan soomaaliya dadkii jaamacadaha ka soo baxay oo dowladdii maxamed siyaad darre oo allah u naxariistay dalka jirtay waxbartay jaamacadaha ka baxay oo waxbartay oo lacaylaanta wax ku bartay haddii ay fikreen oo ay hadda dabcaan inay dalkooda u shaqeeyaan waxay ka mid tahay horumarka